adama ay camaliyad ahayd waxaa la sheegay dadkii lasoo kaxeyna ay ku jirtay gaariga lasoo saaray jugjugtiisii iyo rafkii iyo meelhii ay soo maraysay in ay furatay camaliyadii lagu camaliyeeyey ilmaheedii ay umusha kula jirtay meeshii camaliyadda markii ay furatay ama meeshii qalliinka lagu qalay ilmaha yarkaa markii ay furatay calooshii furatay in uu ku yimaaday dhiigbaxintii ay jidka kusii jirtay ay dhiigbaxday una dhimatay dhiigbaxaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu walaalaha qaaliga ah aan ku kulanay barta aan ku leenahay youtubekeena sheemi sharaf. Walaalahayga qaaliga ah waxaad leeyahay soo dhadhawaada meesha nagala socotiin waa janalka sheemi sharaf. Walaalahayga qaaliga ah ayaamahanba waan ka arkayay social mediaha dad fara badan oo soomaaliyeed oo laga soo masaafuriyey gobolka sool magaaladiisa lascaanood. Run ahaantii qof lasoo masaafuriyey oo gobolkiisii ama dalkiisii uu u dhashay ama gobolkii uu kasoo jeeday magaaladiisii uu kasoo jeeday loo soo masaafuriyey ama loo soo raray wax dhibaata ama wax burbulayna ma keento. Laakiin dhibaatada soomaali oo dhan isla dhex marayso ama dhibaatada koowaad ee laga wada hadlayo ama dhibaatada soomaali oo dhan ka yaabisay ayaa waxa ay tahay in ay ku jiraan dadkii lasoo xaaqay ama dadkii lasoo masaafuriyey dad masaakiina oo ra'yid ah. Markaan leeyahay dad masaakiin oo ra'yida dhammaantood wada masaakiin ayay ahaayeen, dhammaanteenna wada masaakiin ayaan nahay, masaakiin Ilaahay ayaanu nahay dhammaanteen. Balse markaan leeyahay dad masaakiina, dad tabar yar, dad xanuunsan iyo dad umulo ah ayaa ku jiray dadkaas lasoo kaxeeyay sida la sheegayay. Waxaa la sheegayaa oo aan maqlay in ay ku jirtay gabar ama hooyo soomaaliyeed oo umul ahayd, umushu kala daranay, haddana umul camaliyad ku dhashay ama qalliin ku dhashay oo ilmo lagu qalay isbitaalkana ku jirtay ayaa ka mid ahay dadkii lasoo kaxeeyay oo waddankooda loo soo masaafuriyey. Hooyadaas soomaaliyeed waxaa la ii sheegay in ka yar 10 cisho in ay operation ay kasoo baxday ama 10 cisho inay operation ahayd, in ka yar 10 cisho ayay qalliin ahayd oo laguna soo qalay ilmo. Hooyadaas waxaa la ii sheegay in lasoo raafay, dadkii lasoo raafayna ay ku jirtay iyadii ilmaheeda iyo ninkii qabay. Ha lasoo raafo, ha lasoo masaafuriyo, ma xuma. Gobolkii ay u dhalatay unbaa loo soo masaafuriyey, ma ahaane meel fog looma masaafurinin ayada oo ah hooyo soomaaliyeed. Haddana waxaa loo soo masaafuriyey gobolkii ay kasoo jeeday iyadu, laanno soomaaliya qabiil kasta gobol ayuu kasoo jeedaa, ma ahan soomaali baynu wada nahay, soomaaliyana waa wada leenahay, waana wada degnaa. Balse hase kudanteeda ee soomaaliya waxaa ka jira qabiil walba in uu gobol kasoo jeedo. Marka gobolkii ay kasoo jeeday ayaa loo masaafuriyey. Ha loo masaafuriyey maamada tani waxaa la ii sheegay rabbi subxaanahu watacaala, maadaama ay camaliyad ahayd waxaa la sheegay dadkii lasoo kaxeeyna ay ku jirtay gaariga lasoo saaray jugjugtiisii iyo rafkii iyo meelhii ay soo maraysay in ay furatay camaliyadii lagu camaliyeeyey ilmaheedii ay umusha kula jirtay meeshii camaliyadda markii ay furatay ama meeshii qalliinka lagu qalay ilmaha yarkaa markii ay furatay calooshii furatay in uu ku yimaaday dhiigbaxintii ay jidka kusii jirtay ay dhiigbaxday una dhimatay dhiigbaxaas aawadiis. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta qadarta Ilaahay cid baajin kartaa ma jirto, qadarta Ilaahay cid kasoo hor istaagi karta ama ka hor imaan karta haba yaraateena ma jirto. Si kastoon u boodno iyo si kastoon u hadalno, rabbi subxaanahu watacaala wuxuu inoogu talagalay waxaan ahayn oo maanta toole inala kulmaayo ama aan la kulmayno haba yaraatee ma jirto. Wax Ilaahay uusan baajin karina ma baajin karna inagu, rabbi subxaanahu watacaala ayaa u qoray maamadaas soomaaliyeed ee ku geeriyootay jidka iyada oo kusoo jirta oo camaliyad ahayd. Balse run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu xumaado hooyo soomaaliyeed in waxay ahayd maamadaasi ama qofta dumarka ahi loo kaadiyo ilaa iyo intay ka biskoonayso dadka ra'yidka oo tabartaya, dadka xanuunsan iyo dadka camaliyadaha kasoo baxay ee maqalinka kasoo baxay, waxay ahayd in loo kaadiyo oo la siiyo fursad ay ku caafimaadaan ama ay maxaa la yiraahdaayey ay ku istaagi karaan oo waddankoodii ama gobolladii ay ka yimaadeen ugu socdaali karaan. Waddankoodii markaan leeyahay sax weeye, waa waddankoodii gobolka laga masaafuriyey, balse gobolladooda ayaan ula jeedaa Soomaali Maxamed. Okay, run ahaantii iyadoo lagu xumaaday dad ra'yida oo Soomaali ah oo Soomaali u dhashay in gobol ama dal Soomaaliyeed ama degmo Soomaaliyeed ama caasimad Soomaaliyeed ama meel dhul Soomaali leedahay in laga masaafuriyo sidii in ay ajnabi yihiin oo kale, in laga masaafuriyo oo laga xaaqo iyadoo ay qalad tahay, boqolkiiba boqol ay qalad tahay taas oo lagu wada qaldamay, ayaa haddana haddiiba aad damacday in gobolkaagan
aad ka masaafirsid dadka aan ka soo jeedin oo aad u masaafirsid gobolada ay ka soo jeedaan ayaa hadana waxa la rabay insaannimo in lagu daro oo loo kaadiyo dadka masaakiinta ah dadka rayidka ah dadka tabarta yar iyo dadka xanuunsan in loo kaadiyo ayay ahayd ilaa iyo intii ay ka caafimaadaan oo lagu hadoogo istaagi karaan maxaa yeelay waxaa la isku daray dad yaryar ilmo yaryar saqiiro kuwa umra ah iyo kuwa operation ka soo baxay iyo kuwa waayeelay iyo kuwa xanuunsan iyo kuwa dhalinyara intaba lama kala reebin raafka ayaa lagu soo qaaday sida la ajrigeed ayaa maamada tani u dhimatay ayaa la yidhi unug yaryatay haddaba maamadan isweydiintu maxamee yaa lahaa dhimashada ay dhimatay sababteeda iyadoo waxbaba qadar ilaahay ay tahay oo wax walbaba ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ay ka yimaadeen haddana yaa sababtiisa lahaa haddaad soo qaadatid xabad ama mindi soo qaadatid oo aad qof ku dhufatid ilaahay subxaanahu watacaala oo qofkaas u dhinto mindida aa ku dhufatay ama xabada aa ku dhufatay ilaahay baa u qadaray inuu qofkan dhinto waa qadaa u qadar ilaahay baan u qadaray inaad wax adiga ku dhufatid sababteeda laakiin yaa iskaleh sababteeda waxa iskale adiga maxaa yeele adiga ayaa xabad ku dhuftay ama adiga ayaa mindi ku miday haddaba hooyadan soomaaliyeed ayadoo caafimaad qabta operation ka soo baxday caafimaaday roon laakiinse camriyada ay dhaawac tahay oo ilmaheeda yarka ahaa nuujinayso oo isbitaalka ku jirto isbitaalka in loogu tago laga soo saaro kadibna rafaadkii ay soo martay iyo jugjugtii gaariga ay xamili kari weysay camriyadii ay furato ama meesha qalliinka ay furato markay furatana ay dhiig baxdo dhiigbixiina ay u dhimato sababteeda yaa iska lahaa yaa qiyaamaha la weydiin doonaa rabbi subxaanahu watacaala wuu ogyahay wixii xaq ah waana ogyahay ummadda subxaanahu watacaala mas-uulka ka ah hooyadan u geeriyootay raafkii lasoo faray lasoo raafay dartidiis iyadoo wax laga naxa ah dad soomaaliyeed in laga raafo dalkii ay u dhasheen iyo goboladii ay u dhasheen iyo waddankii ay u dhasheen iyo dalkii ay lahaayeen ee soomaaliyeed iyada oo ay qalatay in laga raafo ayaa laga raafo ayaa haddana waxaa loogu sii duray iyaga oo xanuunsanaya oo aan tabar lahayn ay ku istaagaan in lasii raafo waana wax laga argagaxo waana wax laga naxo hadda ninkii iyo waxaa soo haray ilmihii yarka ahaa ee umusha ay kala soo ay kula jirtay iyo bebiyaal yaryariis oo isaga waxba dhaamin oo aada u yaryar run ahaantii waa arrin murugo leh waana arrin laga argagaxo weeyaan waana arrin naxdin la weyn rabbi subxaana watacaala maamadaas waa maamo umaleh qofka hadduu gabadha hadday umal ku dhimatana waxaa la yidhi waa ahlu janno ayaa ilaahay subxaana watacaala yidhi rabbi subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa ugana baryaynaa in uu jannadii firdowsa ku irsaaqo jannadii firdowsana ka waraabiyo dembi dhaafna uga dhigo dhibaatadii ay soo martay rabbi subxaana watacaalana ha u naxariisto ilaahay subxaana watacaala ehelkii ay ka geeriyootay iyo sawjkii ay ka geeriyootay iyo ilmaheedii samar iimaan allaha ka siiyo ayaan oran karaa wax kaleeto oon maanta tuule u awooda habeeraatay ma jirto balse musiibadaasi waa musiibo inagu soo foodle ma ahan maanta toole wax la iska indhatiri karo mana ahan maanta toole wax la dhihi karo ma ahan arrintana musiibo berika maalin haddii ay meeshaas dadkaas lagu dhibaateeyey musiibo weyn ay ka dhacdo waxaa la oranayaa talow maxaa weeye waxaan maxaa sababay baa la oranayaa li-anno leesh dhibaato aada iyo aada u fara badan ayaa laga galay dad rayid ah waxaa ka galay dadka rayidka dhibaatada ka galay ama ka galay dhibaatada ku sameeyey ama soo raafay u malayn maya inay yihiin dadka waddanka u dhashay una malayn maya inay yihiin dadka dhulka iskale ama ku nool run ahaantii anigu u malayn aan maayo because dadka waddanka u dhashay dadaan qaarna weeyaan waa dad waxna gooya waxna guda ma ahan dad dhibaatada caynkaas kaleeta dad walaalahooda ay ku sameynayaan hadday ku sameyn lahaayeen dhibaatada caynkaasa dad masaakiina ama dad rayida ama dad walaalahooda waxay ku sameyn lahaayeen 30 sano oo ay ku dhex noolaayeen maxaa yeelay waxay afkooda ka lahaayeen waxay ku noolaayeen dadkani gobolka lascaanood muddo ka badan 30 sano ayay ku noolaayeen sidii ay uga soo qaxeen qixii soomaaliya oo looga soo raafay uga soo qaxeen soomaaliya ee gobolada soomaaliya koonfur ay uga soo qaxeen ayay ugu noolaayeen gobolka lascaanood ayna u deganaayeen nimco iyo barwaaqo ayayna ku jireen ma ahan dadka u dhashay waddanka dadka waxaa ku sameynayo ee waa dad kor ka yimid ma ahan dadka waddanka u dhashay walaalahayga qaaliga ah waa walaashin shayma oo idinla wadaagaysay macluumaadkan run ahaantii mar allaali marka aan macluumaadkan arkay iyo markaan ka sheekeynaya indhahayga ilan ayaa kusoo istaagayso waana wax laga murugooda weeyaan wax laga murugooda weeyaan waana wax laga ilmeeyo weeyaan in dhibaatadan oo kaleeto lagu sameeyo dad masaakiina oo rayid ah run ahaantii ilaahay subxaanahu watacaala ha samirsiiyo ayaan leeyahay maamadaasna allaha u naxariisto sawjkeeda ilmaheedana ilaahay subxaanahu watacaala ka samirsiiyo ayaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah waa walaashin sheemi sharf waxa idin leedahay videogan videoga xigi doona intaan ku kulmi doono waxaa idin tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.